madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shahaado sharaf howlkara guddoonsiiyey shirkadda dhismaha ee Baraco Construction Company oo ah shirkaddii dhistay xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Shahaada sharaftan madaxweynuhu ku maamuusay shirkadda ayaa waxa uu ku sheegay inay ku mutaysatay wadaniyadda farshaxanimada howlkarka ay ku fulisay mashruuca xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlaya shirkaddan iyo muhiimadda ay u leedahay shahaado sharaftani ayaa waxa uu yidhi: waxaan ku soo diyaariyay annaguna waa ku raacsanay marada ka mahadsheegteen ku ammaaneen annaguna waa la qabnaa waa ragga wadaha gobol walba dadka dowladda bara saabka meeyarka golaha loo doortay golaha deegaanka wixii ay soo jeediyaan ciddii ay isku raacaan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta gobolka isla markaana ka hadlay goobtii shirkaddani lagu abaalmarinayay ayaa xusay inka gobol ahaan ay u aqoonsadeen shirkaddan Baraco mid ka soo baxday kaalin qaran. Jeelka nagala qabatay gobolkaba waa jeelka quruxda badan, dadku jeelasha waa ka biqi jireen, waxaan ka baqayaabay dadku biqi markay arkaan meesha albeerkada inay dadku muddo biqi waayeen baaban ka baqayaa. Gudoomiyaha shirkadda Baraco Construction Company Axmed Aadan Faarax Axmed Baraco oo ka hadlayay munaasabadii shahaadada lagu guddoonsiinayay ayaa waxa uu yidhi: runtii anigu jeer ku sheegmay ninka sheegaya ku sheegay waxaan leeyahay waa jaamacaddii dhaqan celiska meeshani waxa weeyaan waa nidaam aan jeelashu u dhisnay bay u dhisan tahay, waa nidaam casriya xabsiyada weyn arki jirnayo de waxaan ku dadka lagu ciqaabi jiray laakiin kan waa raaxo. Waxaan leenahay anagu waxa weeyaan waa meel jaamacada waxa loogu talagalay qayb waxbarasho leeyahay, madaxweynuhu in badan buu soo maray qaar aanu arkin way jiraan, wuxuu leeyahay meelihii waxbarashada oo ilaa heer jaamacadeed loogu talagalay wax lagu barto, wuxuu leeyahay macalisiilooyinka khaaska ee qofka edabdarooda ee dhaqanka xunle lagu xiro, wuxuu leeyahay raaxadiisii suuligiisii biyihiisii qubayskiisii meel waasacow seexdo, yacni wax dhibaata arki maayo qofkaasi lamarinayo waajibaadkiisii ayuu haddana xuquuqdiisii helaya. runtii waxa weeyaan standard aad iyo aad u sarreeya oo aan horena Soomaaliland uga hirgelin lagana yaabo heer caalam inuu yahay. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qaybtii u dambeysay markii uu kursiga ku fadhiistay wuxuu qabtay wuxuu ugu horreysiyey caqabaadkiina hortaagnaa oo ahaa in waqtigii abaaraha ayna soo maray jeelka lacagtiisii lagu maxaan ku yidhahdaa loogu gurmaday abaarihii oo aanu dhaqaalaan ku wadna weydaan anagu tuurta u ridanay inaanu dhammaystirno ayuu amar wuxuu ku bixiyey wuxuu qabtay wuxuu uga horreysay inuu yidhahdo horta jeelka lacagta la sii daayo. Waanu ku guuleystay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waxaanan ku codsanaynaa wixii yare noo hadhayna inuu insha allahu tacaala noqodka dambe na siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii nagala qayb qaatay maayarka magaalada oo sidaa uu sheegay nala soo bilaabay jananka ciidanka asluubta oo isaguna aan mar naga fadhiisan ilaa iyo markaanu bilownay madaxda bara saabka oo kale intii uu joogay aad iyo aad iyo aad buu noola shaqeeyey. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa maantana meesha ka maqan wasiirka cadaaladda oo la sheegay in howl qaran ku maqan yahay, aan jeclaan lahaa maanta inuu joogo ilaa iyo intii xilka loo magacaabay mar nagama qoob dhigin, culays badan buu na saaray inaanu dhammayno waqti aan caadi ahayn buu yidhahda habeenkii maanta ba shaqeeyay. Aad iyo aad buu ugu mahadsanaa, waayo de nagama dhammaadeen haddaan culayskaasi imanin raggaas nala shaqeeyayna dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa jananka ciidanka asluubta oo isaguna aad iyo aad runtii noola shaqeeyay lamaayay intii hawsha bilaabantay. Haddaan noo shirkadda Baraco Group Construction waxa weeye xabsigan ama aanu xabsi ku sheegi maayay mashruucan waxaanu dowladda waxaanu dhisanay laba mashruuc wax waaweyn. Mashruuc waa guriga martida madaxtooyada madaxweynuhu xalay toseexday, midna waa kaa inmaan joogno dowladdaana labadaba maalgeliso lacagtooda bixisay. waxaanu ku faanaynaa oo aanu ku mahadnaqaynaana waa labada mashruuc ee ka muuqda dhismayaasha dowladda ee gobolka ka jira. Marka waxaanu qabnaa inaanu anaguna mudnaan gaara leenahay, kumaanaan talagelin inaanu meeshan macaash u soo doonano, waxaan ku talagalay inaanu anagu yacni waddanka wax gashanno, waayo marka loo eego lacagtaanu anagu ku qaadanay iyo waxaanu ku dhisnay isuma beegtoomaan bilxaqiqatan. waxaanu ku talagalay inaanu anagu aad iyo aad iyo aad anagu ku maalgelinno. aad baan idiin salaamayaa madaxda dhammaanteed. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. mashaariicdan ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku joogo gobolka Togdheer. Cabsaha Faarax Cabdillaahi, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.